ka soo xeeb galaan tartanka fiinalka muqdisho goobta aroti oo horay ay ugu hogeydeen tartanka heesaha iyo dibadda jiilka cusub. Haddaba tartankan waxa uu ka dambeeyaa baahiyaha dhalinyarada jiilka cusub ay u qabaan inay helaan garab faneed. Tartanka fiinalka Muqdisho's Got Talent waxa uu ka dambeeyay markii baahiyaha dhalinyarada maamulka wadnaha FM ee qiimeeyeen, waxayna taasi ku timid waxyeeladii waddankeena gaadhay, waayihii adkaa, wax walbo mudnaan lahaa iyo sooma aynaan waayin, fankeennii muga weynaayoonu dunida kaga muuqannay, waayo joogii waddadoodii wax bedelo oo agab waxaan lagu duubin masraxa la yimaada. Wacyigii fankeennu lahaa iyo waasan baa inoo bidhaamay. Wadnaha FM baa waayo jooga cusub ee waayay garab istaagga faneed. Wacyigii tacliinta iyo waddadii ay goobayeen inta wax sahlan uga dhigtay madal ay ku soo bandhigaan hibadooda codeed, hidiya dhaqankeenna iyo haybadaha kale ee gaarka Muqdisho uga samayso wahabkii ka qaaday hannaankii fankeennu lahaa. Barnaamijkeena inoo furmaya tartankii xiisaha badnaa ee aad wada sugaysan fiinaaliisii ayaa caawa halkan isugu wada nimaanay Muqdisho's Got Talent. Bandhigga waa uu ka duwan yahay kuwii hore, sama fiinaalaha wareegyadii laga soo gudbay caawa uu ka qurux bannaan doonaa. Toddobadii tartame ee 146 dhalinyaro ka soo baxday fiinaalaha ayaa caawa halkan soo saari doonaa midmida, iyaga markaasi muusiku qurux badan oo life lagu tumaya halkan idinkuga soo bandhigi doono. Sidoo kale da'yarta caruurta booliska Soomaaliyeed, dhalinyaradii yaryarka ahaa ciyaaro dhaqameedka kala duwanaa soo bandhigay wareegyadii ayaa halkan inoo fadhiya. Wiilkii mucjisada lahaa, wiilkii caasimada Maahir Qaalib, wiilkii dhisaracaadka xataa halkan uu ku sugan yahay caawa. Diamond ninkii qoobka ciyaarka lagu yaqaanay Soomaaliya inoo bedeli lahaa isagaba halkaa uu ku sugan yahay. Kooxdii baandada ee muusigada macaaneed ee noo tumisay da'yartana la socotay igala madasha ayay qayb ka yihiin. Guddigeennii juhdigii waqtigii u soo biciyey Abwaan Aakhiro, Ishmaal iyo weliba Xaybarna halkan ayay madasha ku fadhiyaan. Barnaamijkeenna inoo furmay soo dhawaada shacabka ama dhalinyarada 17 degmo ee gobolka Banaadir uga soo daabasho tagay inay bandhiga caawa aysan dhalo ka daawanay life u daawadaan. Idinkuna aad baan idin mahadcelin inaad soo dhawaadaan aan idin leenahay. Hadal badan iyo haano bulsho anigoo kula sabriyay iyo weliba wadajirka xiriirintu waa ayaan dhool raage, ayaana Cabdullaahi raage, ayaan dhool. Waxaan idiin haynaa markaan qayb ka mid ah guulaystayaashii tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub. Waxaan ugu horreysiinayaa Muuse Qalinlihii dhintay beddelkiisii Cabdulqaadir Muxiddiin Kulmiye. Soo dhawaada Cabdulqaadir Muxiddiin Kulmiye, waa guulaystihii tartanka kaga horreeyay tartanka heesaha iyo hibada jiilka cusub ku guulaystay. Isagaa noo daafuri doona caawa hees isaga uu leeyahay. Miraha loo sameeyey, laxanka loo sameeyey, muusikadana loo tumay codkiisa, life waa caawa uga luuqan doonaa. Soo dhawaada Cabdulqaadir. Guulada waxaan u sii raacinayaa inta madasha ku sugan. Heesta Cabdulqaadir qarashkaaga ma bixin, abwaanna ma uusan raasan. Hiboolayaasha waxaa hiilkaa siisay, waa hadafka wadnaha FM ay dhalinyarada uga duuleysa inaanay waayin garabka fanka. Soo dhowo Cabdulqaadir. Thank you.
شده حياتي قوس كينو حتى بقلو عدو قادر فنك جعيلو كبلاو عزلها لنك ودني يوم كبلاو دونا وصيبه وينا فنك نعصب هديا داركتين عدو قادر هديا داركتين يعني نصوضا هولي بضلها عدولي إبراهيم محمد صعب يقول سبيه عبدولي ترتمه يقود يرى وترتن كهسائه وذا جيل كعصب هيسكي تواوع قوس كأنه تابع قلص كلا هذا ندين برا
مانجر كودنا اف ام حليمة احمد يوسف ايا حاجة ادو قطلق علي عبدولي هاي بدلي هي بدلي هي بدلي سكوانا قدوه Dan saya sedang keigiyo naftaida
ka wadnaha meelad ku ilaashantahay halkaad ku abuurantahay noluhu moogaan karaan waxaadir ka taa wadnaha meelad ku ilaashantahay
We'll
ماشيين عرورتا دائرتا حرونتا بربارينتا بوليسك الصوماليات بندقاء يسوى بندقين كوحدي باندبا موزيكا دقرح بنا عاركين نقطبيو مع الحلال وقامين يريقون آيات بعد ما سنتين ترتكين يالكا وسيس حريا يعني دين سهلا سيزان حرين لكم مشاكنا مربا وجيوك اللي دوانا يعني المسلحة سو صاري دونا أيان يا إنوحيقا وحا إنوحيقا مركان هدي داقن كيان آذينا دي وحان سو عيارنا يقوبك عيار دانك عيارها آد بيقي رجل ين عيال كيرير شرفا لذهن خدمان حسين نور سو دواو سو دواو خدمان حسين نور عاوم هسسا ان ايان دول يو ان سلام ايام الشرف تقوبتا كسوغان عاوم قولد هل كان لغا غبا هيا سو دواو انا اسبكتا ما اهيم بلنكو ييما والكان هدمان سما فينا الكيو حتكو بلنسان ايضا واي قادات ترى عاوم ايان لغسار هذا markii hore ee semifinal ku ay gaado waa saxan laakiin hadda ciyaarta aad ciyaaray jirtaa dad ii sheegtid meel aan ku saaraa ee ciyaarta waa ku soo sheegay haddana oo miga hubta ha waa fufa hayo had mar soo saaco okay way hay in dhamaantiin horta aad baan idii salaamayaa mar sharafta qaaliga halkan isku gudimday sidoo kale gudida qaaligaana aad baan u salaamayaa tartamayaashayda aniga ila tartamayoon aan ka tagin en aan inta tartanka daawanaysa waxaan idin sii ogeysiinayaa guula tartamo ma hadda hortan hodan laakin ciyaarta ku tartamaysa jiibta iyo jaanta gabar iyo wiil baa ku haban samaha oo u sii qurxinaya kaliya inta la socda okay ma heesina soo ciyaarna ciyaartii sheeg ciyaarta ciyaarna waa ciyaar dhaanta ah een waxaan la raadhaa ruqsa رقوسه وعفوفا وركب فيها روا وعفوفا متكلا يدرن عاو بحط واتم وحلا فردلش للجو ليش كم فانش أوكي ماهر قالب حالة مر
markii ugu wardambaysay shaqaala tulka soo saaray caa maxaa la samayn doonaa maher soo dhawow wiilkii dhisracaadka maher qaari soo dhawow caawa xusayata mutagiisa nin caawe ah guurar caama moobilka nagala soo dhex saaraa ninkin maher maaha wakiil waa kuwa wakiil waa wakiil maher maher waa ka soo socoya isagoo weji keli leh okay dhammaan martisharaf kasoo qayb gashay maanta finalka muqdisho got talent aad baa idiin salaamaya maanta maher wejigaa ku taqaaneen wuu isku soo bedelay weji cusub ayuu soo bandhigi doonaa waana arki doontaan insha allah waa kaya maanta weji cusub waaye booska wuxuu noogu taagan yahay jokerka ma hadlaayo jokerka aamusan waaye ma hadlaayo bis wax buu samaynayaa guddigana indhe ay ka arkayaan waa faantay mano aye barnaamijka noogu horeeyo aan ku daafureyno waa barnaamij turub ah barnaamijka turubka ah saa laga socotiin mobeelkan xasuus gooniyo leeya somaan dhammaan waxay simano maantaa ka daran insha allah hal guddi iyo masraxa insha allah hal guddi iyo masraxa hal guddi iyo masraxa maher maanta hadli maayo hal guddi iyo masraxa insha allah hal guddi iyo masrax aan sugaynaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اوكي برنامجك اكو شرحه ما انت ماير جوكر كا ام سو واي واف انت مانو برنامجك ما بهدله ما انت متاغنا لا بس وحلو سمينا برنامجك سو بندغينو وا تروب تروب كو لو سينا وا البانديها هدارت ادن وا بانديسنه تروب كو لو سينا اسيغو كا سي جيسنا حقو ادا markuu xaq macal ana xataa waraaca insha allah wuxuu la aamusan yahay oo qabaa warka soo gaabay ha okay warka soo gaabay ha haye turubku waa bilaabi kartaa waa ku sigoynaa toore haye haye turubku bilaabo ha ken haye waa bandeer si kartaa tartiibkaaga insha allah haye indhaha lagu wada haayo aakhiro meel socota isoo kalmay kalmadan kaga baado indhaha lagu haayo waa bandeesi haye asiga uu bandeena uu sii jeesanaa turba ku siinaa dadkaa tusee aniga asiina waa israacaynaa waa dadkaa tusee kadib jeebka gadaale kan hore xataa maahan jeebka dambaa geliyay asi waa kasnay adi maxaad suubinay aniga asaa waxaad looya macnaha kalkaaliyi maa tahay haye kalkaaliyi fiican noqo haye inti maw soo dhawow okay aye wadoway aye waa qabsatay kan maxaan ku sameeyaa dadka ma tusaa ma aragtiin aye cameraman soo dhaway dadka waadax waymaho haye anna waa arkay jeebkan gashtay soo jeeso haye soo jeeso maher aakhira isbedelka dhawey okay hada turubka samano haa waa ista ayuu waxa ay programka turubka bandhay ku darmeeno waa lay tagaada turubkaaga halkana baraysi jeebka kugu qoran yahay jeebka gashanay waa ista barnaamijka marka kaamirada hal sawir ayaa la qaadaya adiga kowde sawirka adiga ha sawirka marka laga qaado foolkaaga oo turubkaaga kasoo baxa insha allah foolkaaga foolkaaga kasoo baxa haye foolkaaga ama wajigaaga ayuu turub kasoo baxaya istoosi ha madaxa toosi okay foolkiisu kasoo baxaya turubka waa la amrayaa hadda kaamiro sawir yaraa ka qaadeena sawirku waa in la tuso haye kamera hal mar ku soo fiiriyo sawirka sawirka lagu soo aaday zoom daha haye si fiican idinka haddaan soo ordalay qabta okay waa loo jeedaa waa loo jeedaa kamera ku aadi socod socod ku aadi okay waa wajidi somahan hadda wax ma ka muuqdo u kaali wax ma ka muuqdo okay okay foolkiisa la rabaa macal nuuciisa macal calaamadiisa turubkiina ku soo baxo 1 2 3 haye waa wajidi haye
madaxaaga maxaa soo baxay madaxaaga maxaa soo baxay waa yakaale oo dheeman ah waji damano inta saarin yahay aakhir waa maskaxdaada ha ani halana igu filan rally ah oo turka ha aakhiro ada isku dantay maya maya idi kugu iman mayso idi kugu iman mayso shiba turubka turubka qabsadna waa kale wajdi maano waa kale ay hadda waxa arna gudi labaad cilmi la barto way laakin kan cilmi waa dhaafay cudub leysta shimali Okay, good evening, Galarab. I am Regina in the Sogaran, inshallah. Your Bernam is Layable. Good evening, Galarab. Your Bernam is Layable. So. Inshallah. Hey. I don't know. Hey. Hey, what I am so gary. Okay. Bernam is Kiturku, a good man, American. aas maqalno barnaamijka turubka ka gudbeena hadda barnaamijka waxa loo bedelay xirig aniga ku tiri waxa taqaan imaano waxa boo doontay dad ku haa musan anoo naxsanay qeyladiina way wax walba gudranay okay falsamo waa ay wax boo saacinaya ha okay jeeb ku gashanaya gudiga ha wada arkaano jeebku gashanaya jeebku waxma ku jiro allahumma ay gudiga hal mar aan fiiriyo jeebku waxma ku jiro waxma ku jiro safi aan fiiri waa fatis kerta waxma ku jiro waxba kuma jiraan jeebku okay kaas aya lagina insha allah waa tish jeexjeexana kaliya hala yaabina wax weyn ma ahan laakiin wuxuu sameey doona ka daran okay waajid diimaano kan haye maqas ayaan doonina u kaadi okay waata qani maano wa maqas xirigan safi aan barabeey ma go'an yahay safi aan tijabi bismillaahir rahmaanir rahiim okay wax go'an mujid somaan isku xirin Okay, to barnaamijka aan sameeyayna wuxuu ku xiran yahay xirigan. Sharaxaad dhageyso. Programku wuxuu yahay xirigan waa jaray gacantaada ku jaray. Ana jaray. Marka jartid waa isku gunida. Haye. Marka la isku xiro kadib waxa la rabaa xirigyo nadiif in la arko oo wax jarmaan ku ulin. Kiyan jaray. Ka jartay adiga. Insha Allah ka adiga jartay oo gacantaada ku jartay. Waxa la rabaa in la isku gunido kadib wabila tawfiq ila fiisada laban ka kala dhigay ila fiisada ay xariga jar ha jar jar dadka tus xog u jar ha xog u jar la qaba hata okay wuu jaray sumujin wuu gunudaya markuu gunudo waxa la rabaa asalkii inuu u noqdo waan faanteeno waan jar aan jarneeb isku xoji safiican u xir haye taageer kamera tusi maxaa wax xirigaas baalku isku xiran yimanka waa isku xiran Soomaa haa uu gunadan yahay okay programka marka xiriga u jeedin wixii oo idil ayaa la sameynaya jeebka wixii tiishka oo ku riday ayaa lagu shubaya meesha marka lagu shubo waxaan rabaa nadiif inaan noqoto nadiif inaan noqoto aan rabaa oo tiishka la soo bixiyo lagu shubo meesha xirigana oo nadiif noqdo haye qabsa xiriga afka hor qabo xariga qabo maqasgan xiriga afka hor qabo okay soo digan isu tagay ma haye waay ok soo digin tartiib taasa noogu daranay soo qad okay uff okay hadda waxa soo baxayo tiishki Okay. Tishka ayaa soo bixinayna.
waa u jeediin tiishka waa kina waa lagu shubayaa marka waa u jeediin maano ay waa la gelinayaa waa lagu carinayaa ma jeediino inuu farsamada waxa la rabaa oo nadiif ku soo noqdo xiriga haye xiriga wixii ka dambeeyay waa jiidanaysaa oo kaliya xiriga waa jiidanaysaa oo kaliya waa gelinayaa waa xiriga la simo macna xiriga kala sigto wala toosinuu waxba shaqa ka socota shaqa ka socota gacanta waa xaalad kale aye xiriga qabso afka hore ha ko lamo saddex afar shan lix todoba sideed sagaal waa ka ayaa xirigi xirigi waa kana fiiri ba dhaxda fiiri meesha jaras fiiri xiriga fiiri si fiican u fiiri aye booji dimaan xiriga wallahi waa waa balaamus aamus waa kii aan jaray wallahi madamaat aa oo damaal waa bixi kartaa waa fariisi kartaa iga qaba iga qaba kan way iga qaba okay hay waay maanta hadal male aakhirana u yara aakhiro ha aakhira ya ku xigo waa gudiga saddexaad tii ugu tarayd waa tan aad u dhigay bulsho gaar ah wallahi turub ka kana wallahi la hayo ha okay hal mar aan dhageysano wayay bal aynu yara amsnu aan si degaysano aye barnaamijka turubka uu noqonayna markaan haa barowdi damaa barnaamijka turubka uu noqonayna aqro turubka ma digadeys waxaan uga soo joogay ma digadeys maanta maanta turubka aye maanta turubka noo sheegan tahay turubka uu jeedi maano oo isku toosinaya wax kale qaloocdo haye oo bandeysan kara u dhiibaysa turubka uu jeedi wax isku kala ra mujida waa tuti kartaa kamerada wax isku kala ma jeedin waa kala dumin samaan nimal bakal role ah okay wala bandeenaya sidii hore oo kale turubku wal bandeenaya lagu siinaya dadka tusaysa waan fahantmaano program kala soo saarina insha Allah aye oo si jeesanaya turubka oo bandeenaya ha maslax ful siyaasiga ila ka jeesana dad ha tusin inta ku hayso inta ku hayso ha jeef gili turub kaas kala nahay sida hore dadka tuse kana meel aad ka dhigee jeebka kugu jiraa kana hana soo bixinin dadka tuska dib jeebka ku cisho ki ahaysatay okay okay waa duce dan soma aye diyar diyar banai okay program kii si habaynaya barnaamijku wali waa mobile-kan waa arteno barnaamijku waa mobile-ka barnaamijka mobile-ka ayaa la tusayaa dadka inaan la tusayaan mobile-ka wuu isyaadinaya serjin nooc mobile-ka serjinka hore oo ay soo bax waa laga tagaa mobile-ka markuu raadi raadiyo joojiya laha joojiya markii la turubka inaan joojiya la rabaa ya turubka turubka serjin ayuu raadinaya soma waan kartaa Serjiga markuu raadiyo turubyo badan oo soo bandhiga waxa leeyahay jooji lambarkii soo saar lambarka hor soo saaraya mobile-kan amarka aan siinaya way nooc uu yahay karaawl inuu yahay diamond inuu yahay wax walba hadii nooc uu yahay way wa fahantay maano haye hada serjinka bilaabayna waa la amraya kamerada soo fiiriyo de zoom ku de okay toosi ha haye serjinka ayuu bilaabaya Wajidi mahano hal turba wajidin turba toosan wajidin jaa joojiya la leeyahay
jooji markii la dhaho waxaa la rabaa turubka aakhir oo qabsaday inuu ku istaago maa fahantay maano jooji la dhahaa amraa la siinaa markii la dhaho jooji inuu istaago haye kow labo jooji amr waa kaya turubkiisu waa kaya turubkaa soo bixin kartaa isbabardhig waa kaya isbabardhig labada turub zoom ku soo dhaway waajad imaano turubka amraa loo siiyey inuu joojiyo wuuna joojiyey karaabul kugu yaa waa isleeyihiin aye aakhiro waa qanacsan tahay haye hal mar aan isku soo laabano barnaamijshaa dhiman barnaamijka ugu xiisaha badnaay ugu xamaasa badnaaya dhiman yaab isgaarabe waxaan turub iyo sheeke ahayd waxaa maanta nin wadna dhan sheeke sheeko iyo turub turub iyo xirigxiriga ahayd waxaan rabnaa barnaamijka ugu dambeeyey ugu yaabka badnaay barnaamijka ugu yaab badnaay marka waxaan rabnaa hal mar ama kursi ama miis inaa noo keentaan hal kursi ama hal miis si barnaamijka loo sameeyo waa ujeedi maano haye koobkan fiiriya intisaar brogaramkan dadkanan inay la fijacaan la yaabay aan u malaynayaa koobkan hadda maxaa ku jiro waxba kuma jir maano sande ferrari eber soomahan kookadaana lagu shubaa waa kaay axdaartii xataa okay kookadaana lagu shubaa kookada lagu shubaa kookada lagu shubaa ujeedin okay wuu daboolanayaa marka okay brogaraamkani sharxaa marka soo dhegaysta okay okay hal mar dhegini ama ahiya barnaamijka inaa aamin weyseen cumalihaa dhammaan dadka wax cunid waa ku fiicantii soomaan maanta maahir waxyaabihii bini aadanka ay cunaayeen wax ka duwan oo cun rabaa waa fahanteeno bini aadanka waxay cunaan waa taqaani maano maahir maanta wuxuu cun rabaa waxaan bini aadanka cunin waana sakiin maahir maanta wuxuu cun rabaa sakiin sakiintaasaa ujeediin sakiintaasoona cunayaa idinkoo ujeediinoo cunayaa waana laga raadinaya afkiisa haye okay maahir hawshaad waa qabsan kartaa sakiinta soo baxso indhaha lagu haayo sakiinta xataa biyaa lagu cabaa si dhuunta loo gaarsiiyo waa fahantay maano okay okay waa kaaya waa sakiinti haye toosi waa maxay waa sakiinti waa kaaya sakiinta ujeedin haye afkaa la geynayaa zoom dheh afkaa la saarayaa haye sax waaye sakiinta maanta sakiinta dheexaa way gacan gashay haye sakiinta way gacan gashay waa ujeedin maahano sakiinta waa ujeedin haye sakiintaasaa ujeedin waa la diraa insha allah waa la dirayaa sakiinta biyo ayuu kusii cabayaa weli kookadii ku dhamaa kookadaa lagu dejinaa macnaa dhuunta inay seegtaa laga yaabaa kookadaa lagu dejinaa haye dhuunta inay seegtaa laga yaabaa kookada waa lagu dejinayaa haye waa lagu dejinayaa kookada tartiib kookada waa lagu dejinayaa haye waa kaaya hawada hawmareenka loo furay hawmareenka si fiican u fiirsada okay haye afka haye wax ma ujeedin waa baadano weli waxaa dhiman waa la cabayaa biyaa lagu cabaa biyaa lagu dhamaa lagu cabaa haye kookada waa lagu cabayaa kookada dhunta la marsiinaa dhuntina u seegtaa laga yaabaa qofka haye haye
wax kale waa lacabayaa. Okay, haye waa ka weeg tagtay, waa tagtay. Haye tartiib, tartiib. Haye sakiinta labaad, hal xabo nagu yaraatay, hal xabo nagu yaraatay. Waa labeysanaynaa. Haye maayr sakiinta labaad. Haye nolol ii geeri waaye sakiinta, waa nolol ii geeri. Qof walba mucuni karo, iska ilaaliya. Waa kaa midii labaad, waa midii labaad, waa midii labaad. Iska fiiriya. Haye okay, haye waa la jibinaya, waa la shiidooya. Dijibisaa ku socdo, dijibisaa ku socdo. Okay oh, waa la diray. Haye wuu dhadhansanayaa, wuu dhadhansanayaabe. Macaan waayo taagan yahay. Haye okay, macaan waayo taagan yahay. Haye waa lagu cabayaa markaan. Haye haye markaan iyo okay. Hal mar, hal mar maayr, si dadka loo qanciyo afka ay si fiican u tus. Hal mar maayr, si dadka loo qanciyo afka ay si fiican u tus, si dadka loo qanciyo afka ay si fiican u tus. Haye kamerada xataa waa ku fiiri kartiin, wax ma u jeedin, waa u jeedi maano. Haye hal mar marka sakiinta laqba arkay maano, afka lay soo celina mar labaad, arkay soo celina afkiisa ku saaraa caaga xaq ka filnaa afkiisa keele. Insha Allah sakiinta afkiisa keele, waa fahantay maano? Sakiimo laqlaqo afkiisa la yaraba. Haye marka labo isku cunaa labo. Haye boobsi hal mar, chaanis waqti waa yari. Hay haye haye boobsi. Okay boobsi. Haye waa jeedi maano? Haye okay okay. Haye waa ka, waa la dirayaa. Maayr maanta kiima soo dhigtay, waa u jeedin. Okay soo soo gabagabey. Waa la dirayaa. Haye soo gabagabey. Haye okay. Haye okay. Haye okay. Saawo feeri sakiin kan habmay keen. Saawo macaan waay sakiin kan ma ku keenaa? Wallahi adduunyo waay. Haye wallahi adduunyo waay. Haye okay kookadii aba daadan oo saywa. Okay waa tii u dambeysa. Ha waa tii u dambeysay, tii u dambeysay waay. Bliis tii u dambeysay waay. Waa dhamaatay intay ku egtahay. Boobsi time socdo. Boobsi okay okay. Hadda la soo bixinaa marka sakiimaad, hadda la soo bixinaa. Boobsi maayr okay. Sakiimaad hadda la soo bixinaya. Haye sakiimaad hadda la soo bixinaya iyadoo dun isku xiran. Waa fahanteeno? Duna la laqaya iyadoo dunta la soo bixinaya oo isku xiran. Hal mar. Haye koow sakiimaad la soo saaraya. Haye waa kina sakiimo isku xiran. Koow waa kina. Haye labo, saddex, afar. Waa kaayaa sakiimihii oo dhan isku xiran. Waa fahanteen? Waa maasintiin dhammaantiin insha Allah. Guddiga ayaa waxay iga codsadeen maadaama caawa bandhigii ku duwnaa bandhigyadii hore,
si loo kala saarana loo baahan yahay oo u baahan tahay in waqti la geliyo in banaanka ay ku soo shureeyaan si kaalmihii loo kala galay tartanka ciise banaa dadkii kale yimooyiga gaarka lahaa ninkii sakiinta la qaadaya arkayseen Diamond oo markaa isagana qofka ciyaarka caan ku ahaa iyo hadbana ciyaaraha dhaqanka ciyaareysay qof walba natiijadiisii wuxuu guto gudiga ma ma doona inta ka horeysa waxaan soo dhameynayaa oo madadaala ahaan u soo dhameynayaa dac jirta caruurta barbaarinta booliska soomaaliyeed oan masrax ku soo dhameynayaa marka la leeyahay soo dhawaada wadajir ku soo dhawaada shahaadada ayay gudoomi doonaan asalaamu calaykum raalli ahaada shahaadada ay ku guuleysteen caruurta agoonta booliska soomaaliyeed waxaa uu si wadajir ugu gudoomi doona siman iyo daahir daahir siman waxay ahaayeen hogaamiyaashii caruurtan wareegii koowaad wareegii labaad wareegii saddexaad ee caawa finaal ayay kabtan u ahaa shahaadadii ay gudoomeen manager xariima axmed iyo cabdikariin cali kaara gudoonsiiyey hambal waa leelahay raalli ahaada si aanu iskula fahanno siday wax u dhaceen tartanku sidaad arkayseen laba qaybood buu u kala qaybsanaa heesahana gooni baa loo gudigu ay u qiimeynayeen tibooyinkii kale la soo bandhigay oo caruurta wixii ay soo bandhigeen ay ku jireenna gooni baa loo qiimeynayay laakiin kaalinta koowaad ee ay caruurtu gashay laba jeer bay kaalin koowaad tahay marka koowaad hibooleydaas ay kaalinta koowaad ka galeen marka labaadna waxa la wixii tartanka lagu soo bandhigay bay kaalinta koowaad ka galeen waad mahadsantihiin adeer fariista waxaan kaloo rabaa inaan isla fahno caruurta markii guushooda la sheegay maadaama qiimo gaara ay noo leeyihiin way noo bannaanayd inaanu maslaxa soo buuxino oo la wada dabaaldegno laakiin inta hartay waxaan idinka codsanayaa qofkii loo yeero oo keliya ha yimaada haddaad doonaysa inaad la dabaaldegto halkaaga uga hambaliya halkaana gacanta ka taag waanad mahadsantihiin kaalinta labaad ee hiboleeda yaa la is leeyahay maahir maxamed khaalid wilkii israaxaadka sano waa maahir ninkii sakiimaha caawa halkan ku laqay mucjiso soomaaliya nama matali kara anigan shahaadoo gudoomayaa cabdikariin cali kaar iyo xaliimaasi wadajira u gudoonsiinaya waa wiilkaani aan isleeyahay soomaaliya noo matali karaa hibooyinka waddamo kale uu kaga qayb qaadan karaa horumar wacan guuleysa ayaan maahir kula yahay kaalinta labaad hiboleeda ayuu kaga qayb galay caawa tartankii quruxda badnaa muqdisho is got talent waa masa tahay maahir
وحان السجناء كانت سدحات أحمد محمد طمان والكعيرة لكن نكن وحواقم كعيركم عجزة وكل شيء نوع بالله عيارة شهادة وقدوم يا حليمة أحمد من أدر كده عطى وضعها أفهم يا قدوسين الشهادة وقدوم الشهادة كانت أفراد حبمن حسين نور قبل عيارة لغا قصوبة نكتي شهادة قدوم بيسايدنا سوى دجرة عبد الكريم علي كار يولي بحليمة أحمد يوسف يا قدوم سينية ويا قدوم تيراد من هكاس يولي دي يمكسو قبل قبيرينا وحاينو هري تضبطي فنان